Guddiga heer qarankana koobnayd wasiirada iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliland oo muddo ku dhawaada 4 bilood ku sugnaa deegaanka Eelafweyne ee gobolka Sanaag ayaa maanta go'aamo ka soo saaray shaqooyin ku dhexmaray beelo wada degaa degmada Eelafweyne ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa go'aamada guddiga heer qaran soo saartay akhriyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Guddiga heer qaran kana koobnayd wasiirada iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xukuumadda Soomaalilandna u soo magacowday xalinta nabadgelyada darada ka taagan deegaanka Eelafweyne iyo Fadhigaab. Muddadu guddigu joogtay xoogeenna ay tahay 23-kii bishii Abril ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-bishii 8-daad 2020. Guddigu markay baaris iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay farkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Eelafweyne bishii August 2019 ay ku dhinteen 2 hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Xoola Cabdaale Caabi. Guddigu markay aragtay markay guddigu muddo baaris ku jirtay ana baaraan dhigtay xaaladda ka dhacday deegaanka, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax Iddarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardayada kale ee deegaanka Eelafweyne, markay beesha Iddarays suurtagelin weyday inay keenaan 12 qof ee Axmed Faarax ku aadayeen bilkii 2-daad. Waxay guddigu ku xukuntay beesha Iddarays 2 hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel Rooda Cabdaale Caabi ayna bixiyaan magtooda oo muqadada ah. Wabillaahi tawfiiq. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay cuqaasha labada dhinac, waxayna soo dhaweeyeen go'aamada guddiga heer qaran ka soo saartay labadooda dhinac. Waanuna qaadanay go'aanka dowladdu soo jeedisay sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha allah biidnillaahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay dhacdaa dowladdu ahayna wa xukuteen waydugu halkaa marishee anagu nama jiiba xilaga saaran wasaar cadiga xukuumadda. Axmed Qani Chama Xirsi, telefishinka Saab, Eelafweyne. War saaxib, maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday? Ha ku riyooday? Ha ku riyooday. Shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, oo keliya, oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Tayo waa Telesom.